بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلي اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم، ولا الله سوما ليد ميلة جبتان بإلهي سبحانه وتعالى دكوان ما يرو عدي لبنبك الله كقاد عدي دن لألاه وفيو انت بهان الله تيقون انت بكت الله بكسي انت لما تألاه ونحرستو واردين تين الله ونحرستو أنقر الله نوغدبا نحرستو دلك دتك دت دينت إي دولة دنيا دبا إلهي سبحانه وتعالى نوب البادي وحكا هذي دونا لو قضب دقال كل قولة على الشباب خاصة هرشة بيلي إي قلمو إي دا إي سعيد دني إي بلانكي سي قرشيه سا دورة شغف يعود قضب كواد وحان آد أبو قادنا يا سراكيشة هقامنا يسا دقالك الشباب كدنك خاصة قولك إيران جنرال بيحي جنرال تواني قدومية جيتة نبادونا دا عقاشة إيو نمان بيش رير هيران أو إسكوك يا شعب كودا أو قوان كو قاري إن إسكدو القادان عدوغا إلهي يا عدوغا أمدا أغس إن إسكدو القادان قول في عم بك قارين دادكو هدي تشدان أو أي قوان قاران إلهي تلسع رسدان ربي سبحانه وتعالى وأوهي ليا قفكو هدو حسكو دي إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغير ما بأنفسهم دادكو بركي إيو تغيير كأي قوان سدان لما علين كرو ماسكا صدو دقاقو أفر توق أو خائنين أو عيال سوق هو عيال يرير أو موريان هو بلايا لو أخرية خرافات إسلام كوحا لقبرها نواقض الوضوء إيو مقرانيس تكفير الحاكمية انت اصلا قبرها اسلامك ما قرانيسا ان او خربا او ولي بقى يسن دينك اهينه مقاله اي كتايو غانغسترس العق ورصدا نين كولا قال باتا يا دنا زكبي كولا نين كولا قال باتا غبا دشاي او مرتد باتا غبا دشاي نو غورسنيا او غبا مرتد كاين لا ديلي هيد غورمي غور اهي ما اهل كتابا سيكو بناناتي غوركود حو كو غورسنيا ان قف ديغا عرورتا اي هوينكا اي عيد كاستا او بنايه حلال ويه وموريان سو شقتك تي ومفسدين وإله إسلامك يا دينته منا شغل كلهين مركه ددكو هدي اس اي كعانو اي كوغ اسكو انسدان ان اسك دعشان بقدينتي يا بقدين جلنتي وا دماتي ددكو وا كعاي رير هيران وا بوغادينيا ومده الصوماليهنا وحان اوغو باقيا اني غرب استاغان رير هيران وحان كدغيا قوليها فرفرك ودا او كميديا سنبلول شي يا عبد الرزاق ان وسيركا بترولكا iyo ninka la yiraahdo Asoble iyo Qone ragaso in badan oo kamidii ay qul dareenayaan inay iyagu hir shabeelo madax ka noqdaan furfurka ay wadaan iyo qorshaha ay buuq ku galiyeen ciidamada waxa la yiri waxay soo direen in la yiraahdo Aftah Hassan Afrah oo ka ahaan jiray gudoomiye gobolka Hiiraan ninkaas ciidamada dhex galay oo saddex nin oo kala qabiil wata magaraysa oo qabaailka kale oo meesha degaa wata markaas ciidamadii dhex galay waa kala furfureen buuqa dhacay waxa looga soo baxay Muqokuri iyo Sooman iyo Ceel Qoxle baa laga soo baxay laakiin markii kadib la wada hadlay oo lays baaray xogtii la helay arintii ay fashilantay dib baa ciidamadii ugu noqdeen meelihii ay deganaayeen Muqokuri waa la dul fadhiyaa xalay waxaa soo galay Al-Shabaab isla xalayna way ka baxeen intay soo galeen magaalada dhex marayeen bay ka baxeen ciidamaduna banaankeedii degan yihiin magaalada iyo Sooman iyada waa la galo ciidankii way degeen Ceel Qoxle wali ciidanku ma tagin laakiin way dul fadhiyaan oo meel aan ka fogeyn bay degan yihiin nimankaas marka xildhibaanada ahi iyagoo isla haqasnaato meeshu si good law marka buuq loogu kiciyo madaxtooyada looga soo magacaabo mid kale oo marka la yiraahdo Hiiraan markaan madaxweynaha la siiyo maadaama madaxweynihii Muqdisho gudoomiyaha Muqdisho Banaadir iyo madaxweynihii wadanka federaalka ay isku reer yihiin Cali Gudlaawe meesha ka baxo qorshaha noocaasa ragga wada ayaa iyaguna ayaa waxa la yiri qayb ayaa mas'uul ka furfurkan dhacay oo ciidamada la dhexgeliyay haddana tashwiishki waa baxay ciidankana waa noqdeen waxa lagu baaqayaa dawladda waxa la ii sheegay hal qori dawladdu inaysan siin nimanka la yiraahdo reerka halka dega xawaadle hal qori xogaan saasay siiyeen sida uu sheegay biix waa run arrintaa walaa xaqiiqii waxaa la siiyay xogaan saasa laakiin waxaa ku yar bay dhaheen say noo sheegeen waxaan ugu yar tiknikada marka ciidan xoog leh oo tiknika wata oo tayo leh oo dawladda ahi halka ha galo oo insha Allah taala taliyaha ciidamada
dhulka lugta waaba jooga biixi taliyaha ciidamada guud odawa iyo madaxweynahaba waxaan ugu baaqayaa inay arrintaa taageeraan oo meesha ciidan xoog la geeyo oo hiiraan la xoreeyo. Hiiraan marka la xoreeyo hirshabeelle waxaa ka dhiman intaa yarta ah u dhexaysa Jawhar iyo magaranaysaa Buule Barde iyo Muqdisho inta u dhexaysa daqiiqadaa lagu xoreyn karaa insha allah maalmo yar baa lagaga saari karaa insha allahu tacaala. Dhanka galmudug dhowaanba insha allahu tacaala la aadi doonaa sida la ii xaqiijiyey ceelbuur iyo aadan yabaad dhowaanba la aadi doonaa. Waxaa jira dadaallo ka dhan ah ciidamada iyo in dagaal lagu qaado meeshaas. Waxaa wada xildhibaano iyo ganacsato qaarkood waxay yiraahdeen hebel lala heshiiye nimanka, waxay yiraahdeen magaalada lama duqayn karo, magaalooyinka iyaga dadka iyaga shacabkaabaa baa degan oo meesha ku dhammaanaya, shacabku inay ka baxaan ma ogola, inay iyagu la diriraan oo iska saaraanna ma ogola, in la duqeeyana ma ogola. Macnaheedu maxay tahay? Ama ha lala heshiiyo, heshiis ha lala galo, intaa yarta oo meesha degan ha heshiis ha lala galo. Heshiis lala gelima madaxweynuhu kelmaddu ka hadlayay oo uu lahaa aniga oday ii imaan kara iyo arrin la iigu imaan karo iyo ganacsato arrintaas yani qoladaas weeye. Madaxweynaha waxaan ugu baaqayaa ku adkayso geesinimay rabtaa iyo kudhac yeelo, ku adkayso iska dhici sifee. Nimankaas oo aad meesha ka saartid waa legacy, haddii ay kaa ahayd dagaalka daacad uu kaa ahaa nimankaas waad xoreyn kartaa ka horee dalka. Haddii uu daacad kaa ahaa, hadday ahayd New York ku tagna oo lacag ku raadina, hadda waad fashilmaysaa oo ay soo bixi doontaa ciidamada gee mobilize garee oo qaad ciidamada Muqdisho jooga iyo agagaarkeeda kulli qaad ha loo kala diro goobaha dagaalka. Xildhibaan geesay iyo ganacsato uu hogaaminayo ayaa ka mid ah dadka diidan in la galo Aadan Yabaal iyo Ceelbuur. Waxaan leeyahay ka baaqsada magac xumana ha ka dhexlinina, waa sidaan xogta ku helay. Puntland, Siciid Dani qorshaha uu ka leeyahay 12 degmo waxaa la ii sheegay inay tahay 2 sano oo kororsiya. Siday u dhacaysana waa sidaan: kow, wuxuu samaysanayaa maxkamad dastuuriya oo maxkamadda sare la yiraahdo oo nin ay ilmaadeer yihiin oo haddana babad u ah uu raba inuu geysto meel kasta cid nimaa reerkiisa ahayn maba geeyaba, magacaabistiisu maba taqaan cid kale. Maxkamadda uu raba inuu geeyo nin reerkiisa ah oo markaa haddana isaga taageersan, waa sida sababta uu 2 jeer usoo celiyay lugatoor. Waxaa la yiri waa nin aan hadal ku soo celinayn, looma baahna. Muxuu ka rabaa marka maxkamaddaas? Isagu muxuu ka rabaa? Wuxuu rabaa inuu 12 degmo uu dhaho ha lagu qabto, ay jiitanto oo sanad iyo meelaha gaarto la qabto. Qayb ka mid ah 3 magaalo lamaba tegi karo waa dhanka Sool, 3 degmo waxaa ku soo haray, 9 baa soo haray. 9-ka haray waa la isku buuqayaa, waa la isku qabsanayaa, 3, 4, 5 waa la diidayaa, 4 ama 3 ama 5 buu ka qabanayaa. Kuwa uu ka qabtayba wuxuu rabaa inuu dikleer gareeyo 3 xisbi inay ku guuleysteen doorashooyinkii deegaanada Puntland oo la yiraahdo 80% baa qabsoontay, marka go ahead. 30 iyo dhowr degmo buu wuxuu rabaa inuu kusoo koobo 3 hore iyo dhowr kale, 3 kale 4 kale. Markaa lagu dhawaaqo oo maxkamadda macmalka ahi ay ku dhawaaqdo 3 xisbi ayaa iska leh oo ku guuleystay doorashada iyo tartanka dalka. Dastuurka waxaa ku qoran marka automatically guddiga doorashooyinka hadda jira waa dissolved. 3 xisbi baa dhisan doona, 3 xisbi ayaa dhisan doona guddiga doorashooyinka. Markaasi waxay ku dhawaaqi doonaan xilliga qabashada doorashada madaxweynaha, waana ugu yaraan 2 sano ugu yaraan. Marka ujeedadu intaa weeye, waxaan kula talinayaa madaxweynaha, xogtaan helay waxaa ka go'an dadka isaga mucaaradka ku ah xogtiisana haya inay xataa gacan ka hadal diyaar u yihiin. Marka madaxweyne hadda ka hor baa dalka khalkhal iyo dagaal gelisay, arrintaa aad uga fiirso. Waxaan dhegaystay wasiir Juxa oo yiri annagu ka shaqayn mayno duruksi iyo ku darsi. Waxaa hubaal ah Juxa iyo Dani inay isku dhacayaan aakhirka sanadka haddii uu ay ka go'an tahay Dani inuu ku darsado. Dani waxaan ugu baaqayaa teeramkan meelihiid adigu, marka kingi maker noqo oo qofaad iskuregtiin dhiso,
legacy-na ka tag ha ku riyoon inaad adigu madaxweyne dib uga noqoto Puntland. Saan horey u sheegay, haddii degmada laysla aado iyo one man one vote-na waa lagaaga adkaanayaa, haddii lixdan iyo lixdii la aadana waa lagaaga adkaanayaa, lacagna ha iska khasaarin, waqti badanna ha iska gelin, cid kale dhis oo socon karta. Intaasaan oranayaa, khayr badan baa idiin rajaynaya, waxay soo kordhana insha allahu isla soconaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.